wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo qaranka ka mid ah ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmooyinka Yagoori iyo Arcadeeyo oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo madax kala duwan. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo gudaha xarunta gobolka Sool ee Laascanood. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayr Dirir. Waxaanu ka warbixiyey xaaladda waqti xaadirkan ku sugan yahay gobolka Sool. waxaa leena soo dhawaada gobolku waa nabadgelyo ilaahay dhibaatahan naga hayo waa rubi qaybtii ka mid a gobolka qaybna weli waa abaar kolley waa isu wareysan doonaa kolley xaalada gobolkana si gaaran kaaga warran doonaa hadii ilahay dhahdo dii waftigan waxaa leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba xamaadis kale ilaahay nabad keenay waxaan rajayn doonaa kolley hawsha u socoteen wax ka qaban doontaan anagu gobol ahaanna kolley de waa isku hari doonaa wixii wareysa hoose insha allahu tacala wadin siin doonaa hadalkan waa hadalkii soo dhaweynta uun guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye xuseen aadan cadde uu halkaasi ka hadlay ayaa yidhi socdaalkaygu wuxuu ahaa laba arrimood mid waxaa weeyaan shaqaaqadii gobolka ka dhacday geeridii maalintii dhaweyd wixii itaalkayga aanu ka qaban karayna iyo wixii hawlaa midna eeg may ahayd iyo halka amuuruhu maraya weliba intaa ku ekaan mayna inaanu xagga sanaagna u gudubnana baa qorshahayagu yahay marka waxaan ilaahayna ka rajaynaynaa nabad iyo raxmaadna ilaahay waa ka rajaynaynaa sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland Saleban Yuusuf Cali Koore waxaanu sheegay in safarkiisani daaran yahay xoogga noqoshada xaaladda gobolka Sool indhaindhaynta gobolka iyo nabadgelyada iyo wixii gobolka hore uga dhacay ee aad garan karaysaan wixii xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan inaanu la eegno gobolka sida ugu habboon ee wax loo qaban karo guud ahaanba nabadgelyada dalka runtii iyo arrimaha kale ee adeega bulshada la xiriira dowladnimada ee anigu hadda biyaha oo aan ku magacownahay ay ugu horeyso inaan eego oo mashaariic badan oo socoto Laascanood ka socoto ceregaaba ka socoto meelo badan ka socota inaan bal eego waxa xaaladdu sida ay tahay mashaariic sida ay u socoto dhulka biyaha yaraanta iyo dhibaatada ay abaaruhu ka jiraan inaan u kuurgalo inaha ugu weynaan u soconay ragayagan xildhibaanaday tahay hadday guddoomiye ku-xigeenka xisbiga tahay hadday odayaal iyo nin garbood iyo laba guddoomiye ku-xigeen laba hay-adood baa marayaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaar garowga aafooyinka safarkani wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo gaaray xarunta gobolka Sool ee Laascanood ayaa waxay tahay u kurgelidda xaaladda biyaha ee gobolka iyo welibana gobollada kala duwan ee bariga Soomaaliland waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaade Cabdi Cumar Jibriil telefishinka qaranka Soomaaliland xarunta gobolka Sool ee Laascanood